سلطان بقر وأن مجعي سنا عادي هين هذا الكيس سنا عادي هين فكر كيس سنا أنو وعادي هين نكاسي وحكاه لدورة ريموت أو يلي يعني تبيش الدحاة تعب كيدي العناية دي كيدي بالعنا وكهد لي وحكالو كهد لي يعني مدحويني هوري داير ريال كاهين وحكالو كهد لي يعني وقاس كبيلة هكذا بورسي انتابو كهد لي إساقو سيان يعني فهم لهين أمان قرش لهين وقهد لي عرنتا بان دوني يا إنان بالوحكا إداه دو وحن دوني يا إنان داتك قبلة دا قلبيت كسوشي دي عقون تلا أما صلاة دين تلا أما سياسين تي سياني وقهد لو aan inka yaanu isku qasaarin baan anagu si degdeg ah uga soo boobay saakoon hadalka uu soo dhigaya horta ninka markaan haybtiisii raacay ee aan tooyday ee aan daba galay wax aad u yaqaan haybtiisii waan weyn waxana lagu yiri ninkaasi hadaan u ahay nin ama kaari ahaan jiray ama dadka wax qaad qaada ayuu ahaan jiray la yiri dadka ugu hayb dhow sidaas yiraahdeen sidaadirteed laakiin yaanu mushkiladda jirta deemiga saxaafadiiba waxay noqotay wax cid walba soo gasho hadee waxaan u doonay uu ama waa loo soo dhiibay ama isaguba ka ahatay arrinkiisa ninka waxaan ku qiyaasay bari baa waxa jirtay ni jaahila tibeetana ninkii jaahilkii wuxuu arkay nin wax akhriya oo muraayad xidhan tibeetana wuxuu doonay inuu isna muraayad intuu iibsado wax akhriyo dukaan muraayadaha lagu iibinayo tag wuxuu yiri warbal muraayada ay geeyay muraayad baa loo dhiibay oo gashaday markuu gashaday buu yiri haddana waraaqda ay dhiibay waraaqdii buu ku eegay wuxuu yiri tan iga bedel uu ka bedelo tukal uu dhiibay haddana waraaqdii buu ku eegay oo tukal uu ku bedelay afar muraayadood markuu qaatay buu ninkii muraayada ay iibinayay ku yiri waar uma baahnid muraayade waxaad u baahan tahay waxbarasho marka ninkani wuxuu mooday wuxuu arkay nin koofiyad sita oo muraayad sita oo cumaamad sita oo saxaafadii hor joogto hadlay wuxuu mooday marka in saxaafada ay ka hadlo yacni koofiyadda iyo cumaamada iyo muraayaddu inay hadashu mooday ma hadlaan muraayadda iyo cumaamaddu waxaad u baahan tahay caqli iyo garashaad u baahan tahay kale yacni mushkiladda Soomaalinimadu keentay intii ay jirtay berigii intaanay Soomaalinimadu jirin dadku xad bay kala lahaayeen wuxuu yiri nin kacaankiisi yaad bare xisbigii hantiwadaa galwana jiray ayaa beri aan ka dhagaystay idaacadda Muqdisho nin yacni BRO oo ka hadlayo kacaanka amaanayo yacni kacaanka horumarkuu gaaray iyo dadka siduu u dhisay iyo habkooda yacni aad buu dadka ayuu amaanay wuxuu yiri waxa calaamad u ah in kacaanku dadka hore u mariyay heblaa iyo sarak abuuri gabadh halkaa fadhiday wey markaas uu yiri maxaad ahaan jirtay xisb kacaanka ka hor maxaad ahaan jirtay waxay tiri sharmuudaan ahaan jiray imigana maxaa tahay guddoomiyaha xisbiga degmada howlada wadaag baan ahay bay tiri yacni imiga Soomaalilaanta waxaan ninkani muxuu ahaan jiray marka la weydiiyo tuug buu ahaan jiray la yidhi war maxaad ahaan jirtay waxaan u malaynayaa ninkani tuug buu ahaan jiray maantana maxaa tahay yacni waxa tahay suldaan baad sheeganaysaa markaa horumarka iyo mushkiladda Soomaalinimadu ay dadka ku keentay horta wataa horta shaqsiyadda qofkaas sidaas kama foga intaana u sii dhaaf maayo ninkaasi nin beel lagu canaanto beel heblaayaa sidaa tirina maaho beesha annagu beesha dhexe kuna canaana mayno kuna caymayna shaqsiyaddiisa un baan u dhigayaan ugu arrinkiisa marka laga eegay wuxuu yidhi wax yagii baa la cunay oo beesha dhexaa tacabkeedii la cunay oo maxaygeedii la cunay haddee beelaha beesha dhexe waxay noqotay SNM bay la soo gashay waxay la soo gashay ee tacabkay sheegaysaana dhagar baa haydkulkay soo gashay dee dhagar iyadoo dhagaraysan unbay SNM timiday waddanka haddee markay timidayna dadku weerar iyo difaac bay kala ahaayeenoo waxay ahayd dhagartii yacni ciddii wax dhagraysay qarankii Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo dowlada ayay SNM-tu weerartay dabadeedna markay weerartay dadka darifyada beelaha darifyaduna difaac unbay ahaayeen marka xagga sharciga laga eegana cidda wax difaacaysay naftida difaacaysay iyo cidda wax soo weerarasa waxa ka xalaalsan cidda naftida difaacaysa wixii aad la soo gasheen oo dhagar hoo xaaraana iyo difaac iyagii oo xaaraana xayeen xalaala baynu usula nimid markaasaan idiin xalaalayni xaaraantiini markaasaad leedahay waa nala cunaya bal macquulnimadaada eeg
يعني واحد كو غران كرتا ان اسلمتو اي اني حالديدو هاغاغسنين وحنا اني ودي كارين مركي برعل اسغيمد لبا سرا لو ديبي ما حد اي لبدي سنه اسلمت لو ديبي ما غران سا وخي دحاي برعويدكي دي ان بيرتا اسغااسلي شيخ واد اوغيد وخي دي كلا غاري بربر واد اوغيد دي غي دحاي دغالكي تون يي هرغيس واد اوغيد انتان ان نغيد كلا دحارنن سوبات غران انتاسي waxay wax u sameeyay weeyday ay u hagaag weeyna wax way maamulkeedaan hayn karin oo dad dagaraysa bad haydin Soomaad garan oo dhagarta mushkiladan li een laakiin anagu markay noon isku nimade beelaha darafyadu imaadeen xalaalnimadii iyo xaraantii markii si badan xalaashi ba ka badato markaas inuu sa ummad ku noqonay war waxaan een ad ku tacabteed sheegaysa de tacabku waa dhagare wax kale ma sabana beerana ma sabin baamishar Soomaad qud inta markay ka gudbo waxaad garanaysa een labadii sano ee SNM-tu dhigi dhacay waxaad kaloo garanaysa xisbigii SNM-tu u midowday ee siilay madaxda ka aha ee Muuse ku xigeenka aha ee Cabdiraxmaan Sayliic madaxweyne ku xigeen ee Cabdiraxmaan een Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku xigeenka aha ee SNM oo Goombahay doorashada markay soo gashay waati haan dabal noqotay qof weeydii markii xalaashii Cabdiraxmaan Sayliic kulmiye la galayna laba goor buu guuleystay taas waa xalaalnimada weyn waxaan idin sheegayaa xisbiga kulmiye wataa imiga bay labadii sano labadii goor waa ka Sayliic ka dhamaade hadii mar dambe xisbiga kulmiye oo wada ee sanamee aw soo baxo aniga waligaa waxba hay weydiin waxa la wax ka jira ma jiro een hadii aan intaa ka gudbo oo waxaad ku soo tacabteen waxa uu yahay aan idin sheegana debuuca way socon wayday sheekad iyo sheekadu markii la geeyay gogosha boor ma la keenay bay Soomaalannimadu hagaagto sidii aan u raray wataa u raran maanta aan saxna xagid waa xaraasha way waa gogosha xaraasha way waxaynu wax ku nahay een xaraasha iyo xaraanta isku dartay buu dhagartii aad gashay intuu Alla inaga dhaafay buu taayadii aqbalteen baan dawlad ku nahay warba war dawladnimada ay noo daayo haddii aanu ka baxnaa waxay ku xiran tahay een jiritaanka Soomaaliland iyo xalaalnimadeedu beelaha darfiyadu uun intay u jiraan haday imiga ka baxaan oo ay aroorta yiraahdaan waan anagu waanu ka baxnay waxay noqonaysaa jabhad bay noqonaysaa adduunkana jabhad waxba kaba ah adduunkana jabhad waxba kama ahee wataa imiga itiraafkii yaanu xabashida Soomaalida diidaysay in la yididilay iyo inad wax dishaan aan een iyadu kala jicleyn ma ahee caalamka cid kale oo idin garanaysan ma jirto een markaynu ka eegno xagga daahirayaalana de daahirayaal horta ayaan dareebe tahayba in aad adigu la hadasho maba garanaysaa daahirayaal ma taqaana ma garanaysaa yaani qofka professorkii waraaqda uu qoray ee dhaqtarkii qofka een ololaha ku bartay ma akhri karo yaani farta daahirayaal ma akhri kartid baad u kamana jawaabi kartid waa qaladna ma oran kartid waa saxna ma oran kartid aqoonteen aad lahayn aad baan uga xumaa in daahirayaal soo qaado bari inuu ka xigeeyo inuu galbeed ka xigeeyo ma galgaraysid maanta meesha uu joogo iyo sidaa uu yahay ma garan karsido day suba title ma yihiin een laakiin markaan yaani wuxuu ka tagay maxaa maxamed xaji ibraahin ciigaal daahirayaal aad kaaga sheegayo maxamed xaji ibraahin ciigaal wuxuu ka tagay dawladda Soomaaliland oo bilaa salaf oo la riixo oo juga isaga ayaa indhagu sameeyay oo salaf u sameeyay oo taageero u sameeyay waxaad garanaysaa halka uu caalamka ka geeyay aqalka ingiriiska ee lord horse la yiraahdo oo aan adduunka afrikaanka laba nin muunay ay kaleen ninkii saddexaad buu noqday ninkii hayla salaasa loo oran jiray iyo madeele iyo daahirayaal ka hadlay wali nin ee salaam oo halka gaari muujira ma jiro markaynu xaqiiqda isku sheegno london buu tagay siilayo wuxuu tagay shirkii soomaalidu tagay muusana wuxuu tagay jabuuti oo shirkii soomaalidu tagay inta in ka shaysan muhiimay tagay hadii aw si joog lahaana ictiraaf baa dhici lahaabo laakiin adduunkan wali ka dhaadhicinayna wareysana ma ahay dadkii een Soomaaliland loo rishay baa u nahay een ictiraafka nasiib iyo anaga inagu xidantay hadaan beelaha darfiyadu ka baxaan ciidana een fijaashaha la siisan ma iyo beesha dhex aad iyo aad baan ugu xumahay inaad adiga kaasoo kale lagu soo daayo yacno wuxuu yiri een niba nin cilmi dheere loo jiro een ugaasidii gadabuursiga aha ayay niman caynkaaga soo kale ah doonay inay ceebeyaan dabeytana waxay yiri islaan dhowrtay sitay u tageen wax yiraadeen markuu cilmi dheere bari doodayo waxaad ku tiraahdaa ninka cilmi dheere ugaasgihi islaanta jirka igaale yuu habeen walba uu soo gudaa dabeytana markuu xanaaqo ayaan anaguna dilibay yiraahdeen cilmi dheere uu garto wuxuu yiri war cilmi dheere ay ugu soo guday war ka dhigatay shirkay noo wada imiga ninkani daahir een daahir baa sidan yiri war ka dhigtay isaga sidaasan isagana ku dhaaf een ugaaskan sheegaya ugaaskani waa ugaaskii 19aad wey marka 19 ugaas la tiriyana hadii la isku soo celiyo mid 100 jiray iyo mid 80 jiray iyo mid 60 jiray iyo mid 70 jiray marka la isku soo dira hadii 80 laga soo qaado 19 ka ugaas waxay jireen
كن إياه شنب قول إياه لباتن سنة جريد كن إياه شنب قول إياه لباتن سنة سومالي عد سنتلات لهيد ما بيجريب ما بيجدان جريب ما بقرن كرتام بكما هاد كرتام سمعت قرن يعني وحده في حلقي علين توده في حلقي اللي وده فو بلدي علين الآن توايس هسه بلدي مو بالكم يدان مغر هذا بس واسو بلدي علين الآن توايس عيد علين كرتوا عالم كجوك ده ما بجرب ده أتبان وتاجر سنة إنه ده رجال ثلاثة وسويت جديد مدحويني هوري إنه مدحويني هسه ما اللي يعني حال بحيو أتبان وتاجر سنة إن سجال إيه سجال لو قدرنا صعبيتها إن يعني قضي أو قضياش مصبحي أو دتك وسوها ينا ثلاثة مدحويني ويوان كو أماننا مركي مدحوينها الظاهر ريالة أو يسوق قيب تهينا تلقوا بيو أيو قديو قب أسداس يعني قف قب تيلو سوهيدو وإن أقضى دتك كلي لكن قب وحقاته ده إنه كنا تسيدي قب النما دو تلسان ودينا دتك كلي وحسيسان بيها يدي إنا تلادنا نقا وضعوننا أولي بيانا لقو أركد هده تاسي دقوني ما يكوتها أسداس بيانك سوق قب إيا وداف ما يهالكا أرنكاسي بيلا هكلا مقارو نكاسو كيبي هاي يعدي صدرتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.